saraakiil lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday xafiiska ra-iisal wasaaraha ayaa waxaa loogu yeeray in su-aalo laga weydiiyo dhacdadaasi warkan waxaa faafaahinaya wariyah iyaga cabdifataax macalin nuur kays qoraal kasoo baxay guddiga heer wasiira ee u dhowaan ra-isul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble u xilsaaray dhacdadii todbyabaatankii disembar ee ka dhacday xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa shaaciyey magacyada saraakiisha ka holgasha madaxtooyada ee lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen isrortaaggii lagu sameeyey ra-iisul wasaare roble guddigan ayaana soo saaray liiska magacyada saraakiishaasi oo gaaraya ilaaio shan xubnood oo dhammaantood ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada gaar ahaan guutada toddobaatan iyo toddobaad saraakiisha loo yeeray ayaa waxaay kalyihiin gaashaanla sare xasan adan dhicis oo ah taliyaha guutada toddobaatan iyo toddobaad oo isagu lagu tuumayo inuu ka dambeeyay dhacdadii halkaasi ka dhacday sidoo kale saraakiisha loo yeeray waxaa ka mid a gaashaanleh shaafici nuur axmed abaanduulaha guutada toddobaata todobaad sidoo kale saraakiisha loo yeeray ayaa waxaa ku jira gaashaan la dhexe cabdi yaasiin cali kooshin taliyaha ururka lixdanaad ee guutada todbaa todobaad ee madaxtooyada soomaaliya sidoo kale saraakiisha loo yeeray waxaa ku jira gaashaanleh xasan duwane cumar abaanduullaha ururka lixdanaad iyo labaxidigle muuse maxamed cadow shaarib taliyaha kooxda horinta gurmadka ee ururka lixdanaad dhinac kale taliyaha ciidamada xooga dalka soomaaliya otdowaad yuusuf raage ayaa warqadan loo diray waxaa lagu furay in maalinta sabtida uu saraakiishaasi usoo diro isla markaasna uu keeno xarunta guddiga oo haatan ay ku shaqeeyaan xafiiska wasiiradowlaha ee rasl wasaaraha xukuumada soomaalia waxaana qoraalka lagu yiri hadaba guddigu wuxuu ku shaqeeya xafiiska wasiiradowlaha xafiiska rasl wasaaraha waxaana she usmad leh lagaga codsanaya in saraakiishaasi waqtiga loo cayimay ay guddigaasi ku yimaadaan si kastaba maalmihi ugu dambeeyey ayaa guddigan uu magacaabay ra-ial wasaare rooble ayaa waxa ay wadeen su-aalo iyo xog ororin ku aadan dhacdadii todobiy labaatankii desembar ka dhacday gudaha madaxtooyada taasi oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen xafiiska madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan magacaabay kowdii bishan iyadoona magacaabistooda uu cuskaday go-aan ay si wadijira u gaareen xubnaha golaha wasiirada soomaaliya